madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo ayaa habeenkii xalay ahayd kulan casha sharaf ay isugu yeeray komishanka qaranka musharrixiinta saddexda xisbi qaran gudoomiyaha golaha goortida gudoomiyaha maxkamada taliyayaasha ciidamada gudoomiyaha akadeemiga nabadda iyo horumarinta iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland waxaanu kulankani daaranaa hawlaha doorashooyinka ee nagu soo foodlay iyo waliba sidii loogu hoggaansami lahaa shuruucda iyo qawaaniinta lagu hagayo doorashada dalka dankiisa waxaa halkaasi hadalla dardaaran jeediyay madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo waxaanu yidhi madaxweynayaal doorashada kuma wax inagu cusub waxaanu leenahay khibrad iyo waayo aragnimo inagu filan sidaa darteed waxaan madahaan inagu gudbo inala gudboon inaynu xakamayno xamaasadda iyo xagtimaha loolanka dhexdeenna keeni karo loolanka dhexdeennu keeni karo waxaan leeyahay doorashayka lagama kala baxo ama lagama kala badiyo xanaaq xisad la kiciyo iyo hadallo xajiin iyo xanaf leh balse duca qabayaal doorashada waxaa loo kala helaa taageerada bulshada iyo sida loo kala kasbado tegidda codbixiyayaasha caqliga codbixiyayaasha haddaba waxaan lixda bulashax ee u tartamaya hogaanka dalka u joojinayaa dardaaran kooban madaxweynayaal waa inay dhowrtaan shuruucda iyo xeerarka nidaamka doorashooyinka dalka sidoo kale waxaa waajib idinku ah inaad u dhaganluglaataan talooyinka tilmaamaha iyo amarada ku dira doorashooyinka qaranka ee garsoorka idina duca qabayaal waxaa idin leedahay lafaha gura xaragaha ka tegina sidoo kale waxaa idinla gudboon inaynu taageerayaasha ku wargelisaan taageerayaashiina ku wargelisaan inay eegayaan anshaxa iyo nidaamka doorashooyinka isla markaana ay ka fogaadaan cunfiga iyo wax kasta oo nabadgelyo daro abuuri kara saddex waa inaynu dhinac uga soo wada jeesano cid kastaoo abuuraysa xasilooni darro iyo xiisad colaadeed waxaa waajib inagu ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ku ah inay murashaxiinta hortooda fadhiya inay gacan siiyaan ciidamada qaranka ee ku howlan adkeynta nabadgelyada iyo sugidda amniga dalka guuri laba ninkama wada qosliso sidaa darteed kursigan aan ku fadhiyo ma qaado laba iyo saddex nin toona ee halkan waxaa dalkan waxaa madaxweyne ka noqon doona nin qura sidoo kale waxaa ku xigeen ka noqon doona hal nin mudanayaal waxaa hoganka dalka ku wareejin doonaa labada murashax ee doorashada sifo sharciya ugu guuleystay insha allah sidaa darteed saaxiibada loolamaya waxaan leeyahay marka ay soo baxdo natiijada doorashada waa inaad aqbashaan oo ogolaataan natiijada doorashada qarankani wuxuu ku soo meel maray habdhaqan ku dhisan tulaale tala wadaag tawfiiq iyo isu tanaasub duca qabayaal ma aha guuldarada siyaasaddu in doorashada la kala adkaado balse waxaa guuldarro ah iyo garaad xumo ah inay ku gacan saydho go-aanka ku dira doorashooyinka halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii uu madaxweynuhu casha sharafta u sameeyey waxayna yidhaahdeen anagu komishan ahaan waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu u dhaaranay inaanu qabanno doorasho xoolo xalaala hal qof iyo hal cod ah qaranka maanta nabaddiisa iyo badbaadintiisu waa idinka waa lixdii maalin iyo ciddii ay adeegsadaan intayada kalena waa idinkaabayna tallaabo qaruucan hanoo qaadina insha allah guushu nin unbay raacaysa qol unbay raacaysa hal xisbi unbay raacaysa xashinta ha la ilaaliyo qadafka ha la iska ilaaliyo kalgacal boodka ha lagu riyo iyadoo lays dhukanaayo oo lays jecel yahay boodka ha lagu riyo nimba ninkii uu jecel yahay ha ugu riyo laakiin yaa qadaf dhicin berri inaad soo noqotaan baa laga yaabaa saa dambe inaad mar dambe madaxtine noqotaan baa laga yaabaa markaa inaad la taliyaashiina dhagaysataan laakiin go-aanka masiiriga iyo kaba dambaysta inaad idinku qaadataan oo mar walba danta qaranka aad ka talisaan anigu dee waanu balanno
كل أنا أم بابو من يان بوي وان سكو قلام دون هدوا حيلا إن شاء الله بيجون خمسة لا ما هو دل باهو يبغى ما هو ما أنا دل يسوا وين كنت تيجي دل كمكة عن وسك وارش تهالجروب يو تبليغ ما نقول إن شاء الله تعالى دام وعيد دول كم وقت وحد يكون عصر ماي إلا غير هذا يضرب شدة حجيت وليه أنا واحد بلغ هذا إنه ما دام أنا حسب الحاكم كنا هاي والمسؤوليات كلهم كوا خلاص صارت هاي إلى مقارنة الحين قردو فوبيا قردو هاي اللي كذي ما ده حسب المقارنة كم وهاي تاعي دردارة كان ده وينها يمسؤولين تكلم إن لو سوت شيء وقالان إن هذي هاي كلمة وحرير محمد كوسار حكتبيها على ميجا ستار تي في هرجيسا.